asbaabta hadduu addoonku la yimaado ilaahay risqiga uu waasiciyo. Waxaan khudbada hore kaga soo hadalay asbaabta risqiga addoonku hadduu la yimaado loogu ciriiriyo risqiga. Khudbadeenna maanta marka waxaa ku saabsan tahay asbaabta ruuxa risqiga loogu waasiciyo, bal asbaabtan u fiirso raadina kulligeedna waxay ku salaysan tahay, ku taagan tahay qaal allaahu wa qaala rasuulullah, ilaahay baa yidhi rasuulkiisa yidhi, waana xaq waana sidaas. ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى. معاشر الإخوة روح كاستا الدنيا دا النصيب كلية هي شكنا من النصيب كاستا ساقا وقادا كمان تقايا يساقا ما يسترنن لو بابا أدونك أوفرا باب رزق جيسو كسو دقو إيا باب إلهي عمل كيسا ونكسن وسمين يو حق إلهي لو كريالو سبحانه وتعالى. الباب كاسرز بوكسو تغيو فريه سوق عنت إلهي بكتر أحد كالك عنت ومتشرو بناء آدم وحبك ما يليس سكا استعداد سجود الليسو وط سجود بهم بيسو وحبك عنت وما يو إن من شيء إلا عندنا خزائنه وما ننزله إلا بقدر محلوم. كون كان الله إسكاله isagaana unuu ruuxu doono risqiga u waasicin ruuxu doonana ku cidhiidhi. walow basata allahu arrizqa licibaadihi labagaw fi lardi walaakin yunazilu biqadari maa yashaa. Ha isku lugaynin, ha u hanqaaltaagin, ha daba ordin makhluuq daciif oo kula mid ah oon waxba gacanta ku haysanin. ilaahay buu gacanta ugu jiraa subxaanahu wa tacaala, ceriya dhul khasaa'intiisa rabbi baa iska leh. rabbiga un weydiiso, laakiin muxuu kugu dhib yaraa khasaa'inta rabbi inaad risqigeeda hadasho. markasta ood xaqa allah uu kuu leeyahay ee daacada aad gudato oo sidii lagaaga baahnaad ula timaado, albaabkaas isaga ilaahay uu ku waasacin subxaanahu wa tacaala. muhimmaddaasna adaa lagaa rabaa inaad la timaado, oo ah inaad wixii allah ku faray aad la timaado, wuxuu kaa reebana aad ka tagto. asbaabta marka ilaahay risqiga addoonka u waasiciyo, waxa ugu muhiimsan oo kow ka ah ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. markii cabsi la yidhaahdo, lafdiga iyo carabka way ku fududahay, laakiin in dhaqan loo beddelo oo ruuxa cabsida ilaahay dhaqan ay u noqoto, waxa weeyaan masale sahlan ma aha, masale sahlan ma aha. cabsida rabbina waxa weeyaan wixii layna amrayna intaan karra inaan kala nimaadno, wixii laynaga reebayna aan ka tagno. waana sahayda mu'minku adduun iyo aakhiraba uu ku libaanayo. إلهنا أولي وتزودوا فإن خير الزاد التقوى والتقون يا أولي الألباب. صحيح قاتا سيار قاتا عبسيدة إلهي بأوقي مبادا. إذن إن عبسيدة إلهي رزق الواسعي إلهي وحولي ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. روحي ألك عبسيدة وصيدة يا أهيد ربي عبسيدة عريني كست إلهي الباب وقبح وصمي meel uusan ka filanayninna ilaahay risqigu kana waa ballanqaad aad haysato oo garanti oon la daba maraynin. waman yattaqillaaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. aduu isku day inaad taqwadaas iyo cabsida alla aad xaqiijiso oo hadafkii aan wad koonkan u nimid aad xaqiijiso isku day. ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyay walow anna ahla alquraa aamanuu wattaqaw la fatahna calayhim barakaatin min assamaai walardi. dadka magaalooyinka dega hadday rabbi si dhab uga cabsan lahaayeen, cirka iyo dhulka barakaadkoodaan u furi lahayn. wa an law istaqaamuu cala ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. hadday waddada ku toosnaan lahaayeen, cirka waxaan uga soo dayn lahayn roob dhibacya waaweyn. waxaad garanaysaa markii cabsidii yaraaday roobkiina waa la waayey. qodobka labaad ee asbaabta ilaahay addoonka risqa ugu waasicin waxaa ka mid ah alistigfaar. waxyaabaha risqiga ruuxa laga manciyo waxaa ka mid ah dunuubta uu galayo addoonka iyo macaasida uu galayo. macaasidaasna waxaa lagu qaboojiye la iska qaboojiye waxaa weeyaan at-tawbatu wal-istighfar. maxay kaa dhabaysaa maanta oo dhan inaad astaghfirullah astaghfirullah adu si qab addoontaba u dheh ilaahay inaad dambi dhaaf weydiisato. wax badan baa kaa dhici. had iyo jeer waan dambaabaynaa, dembigaas haddii aan istikfaar la nimaadno ilaahay subxaanahu wa tacaala bifadlihi wa mannihi wuu inaga dhaafay. haddii mar dembi la-aan aan noqoto dembiga lagaa dhaafana, hadda waxaa tahay awliyaa uraxmaan baaba tahay, min awliyaa iraxmaan. idan istikfaartu waxyaabaha ugu waaweyn
ee ilaahay adoonka ugu waasay rizqiga kama tahay ilaahayna isoo noo xikaayoon nabi ilaahay naxba wuxuu leeyahay faqul tustaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidkum bi amwalin wa banin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum nahara waxaan ku wadi ilaahay dambi dhaaf qodista ilaahay waa dambi dhaaf badan innahu kana ghaffara hadda sida yeeshaan oo ilaahay dambi dhaaf qodista aan maxad leysaan yursil as-samaa alaykum midraran irku ilaahay roob idin dararin oo roob weyn idinka keenay haddii roob hadii ilaahayna barwaaqo dhan baa la helay yursil as-samaa alaykum midraran wa yumdidkum xoolo miyaad rabtaa xoolo miyaa cidhiidh ku haya istiqfaarta badi wa yumdidkum bi amwaalin ilaahay xoolayaal buu idin siin ma aha xoolo keliya lama dhihin bimaalin lama dhihin waa la jamciya xoolayaal fara badan oo kala gedgedisan buu ilaahay siin biamwaalin waxaa kaloo intaa la idinku diray awlaadlaan meed ka caawanaysaa wa baniina awlaadna allah waa idin siin wilal buu alla idin siin xoolahan ka shaqeeyo xoolahan u istaaga idan istiqfaartu waa shay aada u muhiima nabiguna wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam waxaa ka soo xadiidka sanadkiis culamada qaarkood ka hadlaana ruuxi istiqfaarta laazima ilaahay murug kasta faraj buu uga bixa uga yeelaa mee uu ka faydaa yacni murugta cidhiidhi kastana alla wuu ka bixiyaa wa razaqahum min xayu laa yaxtasib meel uusan risqi kaba filanaynin hadduu istiqfaarta dambe ilaahay risqi buu ka siiyaa qodobka saddexaad waxaa weeyaan attawakulu cala allah inuu addoonku ilaahay tala saarto tawakulkana waxaa la yidhaahdaa inaad ilaahay cuskanaato ooda ruux bini aadmi aada milicsan ictimaadu lqalbi cala allahi wacadamu liltifaati ilaa gayrihi inaad ilaahay un ku tiirsanaato rabbina wuxuu leeyahy waman yatawakkal cala allahi fahuwa xasbuh ruuxii ilaahay talada u dhiibta alla waa ku filan yahay nabiguna wuxuu leeyahay haddaad ilaahay si dhaba u tala saaran lahaydeen oo xaq ahaan iyo dhab ahaan ilaahay u tala saareen qalbigiina ilaahay sidaa ku ogaan lahaa ilaahay wuu idin arsaaqi lahaa sida uu shimbirahaba u arsaaqo iyada oo boglaalanba shimbirtu ka lahaysa oo meel waxba wax u yaalla uusan jirin oo aad u gaajaysan casarkiina waxay soo dheelman iyadoo dheregsan haddaad si dhaba ilaahay u tala saaran lahay sida uu shimbiraha u arsaaqo alla idin arsaaqi lahaa qodobka afraad waxaa weeyaan asbaabta risqi ee lagu waasiciyo adducaa addoonku waa faqiir waa baahane allana waa qani ya ayuha annaasu antum alfuqaraa ila allah wallahu alghaniyyu alxamiid baahanayaal baa nahay ruuxu markuu baahan yahay ayuu wax ka raadiyaa ruuxu waa ku tumaya soo maa ma tuhmayna waxaan xaqiiqo u haynaa ku haddii aan arrinteenna u dhiibana aan inagu socolinaynano allah ah ee baryadii malaynaga leh asbaabtii barya lagu aqbali lahaana ma laynaga helayaa rabbi waxa uu leeyahay وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداعي إذا دعاني فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون الدومد إذا هدئك ويديان إن أدوى إن أنك دير أشيك إن أدوى هاي روحا إبريانا بريادا أنك أقبل أيو أفرصا بريادا أنك أقبل كي إبريا بريادا وأنك أقبل أيا عديني كستوك وهيا الباب كربي قراع اقرع باب السماء يا الله ده هل كأد ملك لاسكو مشغولين in badan ilaahay gacmaha hoos dhigo isagaa naftaada kaaga naxariis badan addoommadoo dhanna isagaa inooga naxariis badan waxaad laga yaabaa inaad addoon muddo dheer aad daba socoto adoo albaab ka dhow haysto allah ah wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin rabbigiin wuxuu idin leeyahay ibarya waan idin aqbalaya ninka ka santaaga baryadayda iyo cibaadadayda naarta jahannamay galayaan iyagoo dullaysan sidaas oo alla leeyahay subxaana wa tacaala qodobka shanaad ilaahay risqi ku waasicay waxaa ka mid a azawaaj guurka dad badan baa waxaa laga yaabaa guurka inuu uga cagataalaynayaan waxba ma haysatid waxaad ogaataa ballanqaad baad haysataa laakiin ballanqaadka marka hadmaad ku dhiiran waa marka iimaankaagu u dhabyahood sidan alla uu yidhi inay arrinta u dhacayso aad rumaysan tahay ood yaqiin haysa aad la timaado guurkuna waa nicmooyinka ugu waaweyn ee ilaahay addoommada uu siiyey ilaahayna wuxuu noo ballanqaaday ruuxa faqiirka inuu qani ka dhigayo hadduu si dhab ah ilaahayna ugu bandhigto guurkana uu la yimaado wa ankixu lyaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim allahu min fadlihi wallahu waasicun caliim
war kuwa guur la'aanta idinka idin ka mid ah wanaagsan u guuriyo addoommadiina ka mid ah gabdhihiinna hadday baahanayaal yihiin oo sabool yihiin yugnihim allahu min fadlih ilaahay baa hodan siinaya dheeraadkiisa iyo fadligiisuna ilaahay ku hodsiin wallahu waasicun caliim ilaahay fadligiisu waa waasic xoogagaa la waayahay ilaah wax walba waa ogya waxba kama qarsoono nabiguna wuxuu leeyahay thalaathatun xaqun cala allahi cawnuhum saddex ilaahay wax xaq ku ah inuu u kaalmeeyo saddex ruux ilaahay xaq waxaa ku ah saddex ruux inuu kaalmeeyo waxay saddexdaa ruux kale yihiin nin ilaahay jidkiisa ku dagaalamaya litakuuna kalimatullahi alcula si ay kelimada ilaahay u kor noqoto iyo nin addoon ahaa u sacyinaya inuu isxoreeyo oo la wax isku horeyn lahaa raadinaya iyo nin guur raba si uu guurkaas xumaan iyo zina uga dhowrsado saddexdaas ilaahay ballan wuxuu u qaaday inuu u kaalmeynayo dadka guur la'aanta ahu ballanqaad baa la haysataan wax weyn baa yaalla waa waxaan laga baxaynine ilaahay u tala saarta sababka inaan la imaado oo guurkaa loo degdego guur la'aantu dhib badan baa ka yimid qodobka lixaad ee ilaahay addoommada risqi ugu waasaxa waxaa ka mid a xigaalka oo la xidhiidhiyo waxyaabaha asbaabta ilaahay risqi ku waasaxa waxaa ka mid ah silatul arxaam xigaalka oo la xidhiidhiyo nabigu waxa uu yidhi man axaba an yubsada lahu fii risqihi wayunsa lahu fii aatharihi falyasil raximah ruuxii jecel in risqiga u firso ruuxii jecel in risqiga loo waasiciyo cimrigana loo dibdhigo falyasil raximahu xigaalkiisi iyo qaraabadiisaa xidhiidhiyo soomaalidu waxay dhahaan rixim goys waa reero naareed waana sidaas rixim goys waa reero naareed raximku meel adag bay taagantay ilaahay intay ku dhegta xujaskiisa yaa waxay tidhi meesha soo meesha ilaahu lamaga gelaya ma ahaa soo raalli kuma tid ruuxii ku xidhiidhiyana inaan xidhiidhiyo ruuxii ku gooyana aan gooyo soo raalli kuma tid idan ninkii raxim iyo xigaal gooyow ilaahay baad aadna ku gooyna ku talagal war ha la iska jira raximka iyo xigaalka ha loo dadaalo ha laga warqabo ruuxii aad wax ku dhaantay xigaalka ah ilaahay baa cimrigana kuugu barakayn risqigana kugu waasacina ha la xidhiidhiyo qodobka toddobaad waxaa weeyaan asadaqa sadaqad cajaa'ib bay leedahay wama anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wahuwa khayru raasiqiin waxa waxaad bixisaan wax ka khayr badan baa la idinku bedeli ama adduunyadana lagugu bedelo markaba waa lagu siin ama aakhiraa lagugu dibdhigi oo ilaahay aakhiru ku siin marna kaama lumayso waana bulshadii oo iskaalmaynaysa sadaqadu waxyaaba badan bayna sadaqadu tartaa aad u badan oo aan la soo koobi karin ilaahayna wuxuu leeyay ina aladiina yatluuna kitaab allah waaqaamu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya saddexdaa qodob baa la siiyay kuwa ilaahay kitaabkiisa qiraa'adiisa akhriskiisa joogtaynaya salaadana siday tahay u tuganaya wixii aan siinana kor iyo hoos oo ubixaya u bixinaya haye maxay leeyihin ulaa'ika yarjuuna ina aladiina yatluuna kitaab allahi waaqaamu salaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaaratan lan tabuur waxay quudaraynayaan ganacsi aan khasaaraynin oon halaagsamaynin waa halka ganacsi iyo halka tijaare ay khasaare ku imaninba saddexdaashi ay ruuxii la yimaada tijaaradiisu waa ribax joogto ah aakhariyo adduunba nabigu xadiidul qudsi wuxuu kuleeyay ilaahay uu leeyahay ya ibna aadam anfiq unfiq unfaq calayk ibna aadam oo waxbixi ana waxbaan waan ku siin oo waan ku nafaqayn qodobka sidaadeed ee ka mid ah waxyaabaha ilaahay addoonka risqi ugu waasaxay waxaa ka mid ah shukru nicma meel kale ma qaltaagin waxaad haysato wax haysta ma leh waxa ilaahay ku siiyey adduunka wax haystaba ma leh bal adig keligaa shirkaaga dib isugu noqo haddii maanta lagu yidhaha carabkaa lagaa goyn adduunyadoo dhan baa lagu siin maya maya adduunyo ma reeba carabkaygu hay joogo soo idan nicmadaasi adduunka o dhan kama qaalisano indha haddii lagu yidhaha waa lagaa sii waan iska noolaan dhegala'aan baa lagu dhigi cagi iyo gamcaha lagaa goyn wadnaha lagaa bixin adu xubnahan oo dhan adu meel kale ha aadin caafimaadka haddii lagaa qaado xaggeed caafimaad u raabsan xoolo kasta haddaad la timaado ma iibsan kartid caafimaad awlaad raganimo kuma keensan kartid hadduun ilaahay ku siinin reer fiican ma heli karid hadduun alla kugu arsaaqin muslimaada ahaateen hadduuna ilaahay fadligiisa muslimkaaga dhigeen biyahan macaan ee kuu dhadhamaya waa nicmo ilaahay ku siiyey
cuntadan sida fiican kugu socoto waa nimco ilaahay uu ku siiyey. Idan nicmooyinka ilaahay ma tirin karayna eh, ilaahay qaacida mutalida wuxuu leeyahay oon kale xashalayn, la in shakartum la aziidannakum, haddaad nicmadayda ku shukridaan oo shukriga la timaa, haddaan shukruna waa saddex meelood, qalbigana inaad ka garwaaqsato, carabkana ilaahay aad kaga shukrido, nicmadii lagu siiyana meeshii alla ugu talagalay aad dhigto, haadaa huwa shukru, haddaad sidaas yeeshaan la aziidannakum, waa la adkeeyey. Inta adkaan lagu isku daro ufirsa la aziidannakum, waan idiin kordhin oon idiin kordhin oon idiin kordhin, waa ballanqaad aad haysato. Ayib, qodobka sagaalaad ee ilaahay addoommada risqa u waasixiyo waxaa ka mid ah katratu dikrillaahi jalla wacalaa, ruuxba ruuxu ka dikri badan yahay iyo noloshiisu ka deganaasha badan tahay, waana sidaa ficlan. Ilaahay ruuxa daakirka wuxuuna siinin ruux aan daakirka inbuu ilaahay dikriga ku siiya, albaabadoo dhan buu ilaahay ugu furaa, aakhirana iska badaaba. الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. حداد راحو يدغنا شو ينول راح درتو اكثر ذكر الله. يا ايها الذين امنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكره واصيلا. وردت المؤمنين تو اله حصا حصا قال لما دين ذكرا كثيرا حصيد فربنا اله حصا نسوري نستنب اله حصا. اذا ذكر اله وحيابها وقيم بدن ee ruuxu adduunka intuu joogo nolol aad u macaan u ka helayo waa dikriga ilaahay ee iimaanka iyo camalka saalixa. Man camila saalixan min dakarin aw unta wahuwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan ayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qodobka tobnaad ee asbaabta risqiga lagu asro waxaa ka mid ah alixsaanu ila alkhalqi, inaad addoommada iyo makhluuqa ilaahay aad samafal u samayso, sidaadaba halku dheg yeelo, halku dhegaagu intaad adduunka joogtaa ahdo. Wafcaluu lkhayra lacallakum tuflixuun, khayr sameeya waad liibaanaysaane. Nebigu wuxuu leeyahay axabu nnaasi ila allaahi anfacahum linnaas, ilaahay addoommada dhan wuxuu ugu jecel yahay ruuxa addoommada ugu waxtar badan. Kun naaficaan xaydumaa kunta, meel alla meeshaad joogtaba addoommada ilaahay inaad wax u tarto iyo makhluuqa ilaahay isku day. Ha sugin in wax lagu diro iyo waxaan qabo, aduu istiro noqo, xildhibaan noqo aduu. Ninka xildhibaanka la yidhaa waxa weeyaan ninkii uu dhibaya dadkan dantiisa ay dhibaysa ee uu istaagaya, ninkaasa xildhibaana. Ummaddu xilma dhibaan bay u badan tahay. Xildhibaan noqo oo istir oo dadkan anfa. Rabbi nabiguna wuxuu leeyahay allahu fii cawni lcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih, waxyaabaha ilaahay risqiga u waasiciyo addoommada waxaa ka mid ah iqaamatu salaat, salaada oy siday tahay loo tukado. wamur ahlaka bisalaati wasabir calayha laa nasaluka risqan naxnu narzuquka walcaaqibati litaqwa, reerkaaga salaada amar, amarka aad salaada amraysana ku sabir, risq annagu kuma weydiisanayno, annagaa ku arsaaqaynaa haddaad sidaa yeesho oo salaada siday tahay loo oogo, annagaa ku arsaaqaynaa. cidhibta dambe iyo dhadhanka macaane dambena waxaa iskale, cabsida ilaahay baa iskale. waxaa ka mid ah waxyaabaha ilaahay risqa ku waasixiyo assalaatu cala nabiyi sala allahu calayhi waalihi wasalam, inaad nabiga salligiisa aad badiso. nabigeenna sala allahu calayhi waalihi wasalam ubay ibnu kacb xadiidkiisii markuu yidhi rasuulallah intaasaan kugu salli, hadaad intaa igu salli khayr, haddaad ka badisana ka khayr badan tahay. akhiran wuxuu yidhi ducadayda oo dhan ba adigu maan kuu salliyin. nabigu wuxuu yidhi haddaad sidaa yeesho oo salligayga bada, idan yukfaa hamukooda tukfaru dambuk, adduunkan intaad joogto muruga isma arkaysaan, aakhirana waaba lagu dambi dhaafay. qodobka ugu dambeeya ee saddexaad tobanaad waxaa weeyaan biru lwaalidayn, labada waalid oo loo samafalo. labada waalid xaqooda waxaa lagu xidhiidhiya xaqa ilaahay, cibaadada ilaahay in loo kali yeelo markii la amray waxaa lagu xidhiidhiya labada waalidna in loo samafalo. saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayhi waalihi wasalam, saddex ducadooda lama soo celiyo. waxaa ka mid ah ruuxa waalidka ah, waalidkiisa hadduu u duceeyana waa loo aqbalay, hadduu habaarana waa la aqbalay. saa darteed baa nabigu wuxuu leeyahay ha habaarina ehelkiinna iyo maalkiinna ha habaarina, waa linagan hayay inaan habaarno. waa sababtoo waxaa laga yaabaa albaabkoo furan inuu habaar kaa dhaco oo noqoto wax kaa dhaco adi kugu dhacay. sidaa darteed waalidka waxaan leeyahay waxa ugu badan ee ilaahay awlaadda ku islaaxiyo
وإن لو دعي أككران معها جراع معها عنان معها أمر آسيس معها واحد كرب معها واحد وغمهم سن واحد وين ما دام أو بريدة والدك أي بيك ما دام آتاهي إن أولاد الدعاء أبدا إلها ما إصلاحيه.